السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان وارك دا وضيال كل انتي واناكسن كسو دوا دا برامج كردبك هذا القيبتا وحي نكوية قلنا ايتوبيا سيدا عان شلايبا ايدينسو تبيني اما حوغيهي يوركي عان ايدينسو تبيني با عان كشاقني واحا دولد ايتوبيا ايهو القلعوز كبلوضي ديغانكا اورمدا اما ديغانكا اورميا كاسي اولوو قلي يهي ان اي دولدو ay ugu hortagto kooxda jabhadaha ee hubaysan ee oromada ee ola loo soo gaabiyo waxaan sidoo kale idin sheegnay in ay jiraan ciidamo ka socda qaar ka mid ah ismaamulada dalkaasi Itoobiya oo ka qayb qaadanaya dagaalka lagu jiro ola waxaana xusnay in ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ay warar ku sheegayaan in ay qayb ka yihiin dagaalka haddana waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaaladani goobaha ay ka socdaan iyo sidoo kale xadka deegaanka Soomaalida iyo midka oromada oo dagaal ay ka socdaan kuwaas oo u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo waliba kuwa oromada ee falaagada wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaan eegi doonaa waxa dhinaca iga fadhiya gurada Leefle oo soo indhayay xogii ugu dambeeyay ee dagaalka oo la ii hawlgalka ay dawladdu qaaday aad baan maasantahay saaxiibkay ilka case daawadayaasheena waxaan jeclahay inaan barnaamijkeena u gelin inaan uga cudur daarano warkeeni shalay waa inuu ku sheegney degmada Hudaad in ay ka tirsan tahay deegaanka Oromada degmada Hudaad kama tirsana deegaanka Oromada xogti shalay nala siiyay ba sida ahayd laakiin waxaan xaqiijinay oo dadka deegaanku intii ay nala soo xiriireen inoo sheegeen in degmadan Hudaad ay ka tirsan tahay gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo 100 kilometer xuduudana ay la wadaagtay deegaanka Oromada sidoo kale magaalada Nageel ay u jirto 118 kilometer oo dhanka waqooyiga marka degmadan Hudaad aynu shalay ku sheegnay inay ka tirsan tahay deegaanka Oromada waa degmo xuduud la leh Oromada dagaaladuna qabaleeyadeedii iyo dhulkii ay xuduuda la lahayd inta badan ay aad uga dhacayaan intaas waa cudurdaarka degmadan shalay aynu ku sheegnay inay ka tirsan tahay deegaankaasi Oromada. Waa maanta ku socono marka iyo dagaaladan iyo goobaha ka socdaan iyo sida ay u socdaan. Waa tahay aad baad maasantahay marka le saaka xogaha ka soo baxaya aagan xuduudan dheer ee Soomaalida iyo Oromada ay wadaagaan ilaa iyo Mooyale taxan waxaa la sheegayaa in dagaalo culusi ay saaka marka le ay toos uga bilowdeen waxaynu ogeyn in ciidamada dawladda oo garabsanaya ciidamada deegaanada qaar kood ay weerar ku qaadeen jabhada Oromada muddooyinkii ugu dambeeyayba weerar deegaano badan oo deegaanka Oromiya ah haysatay marka dagaalada inta ugu badan hadda waxay ka socdaan gobolka Guji dhowrkii bilood ee ugu dambeeyayna iyaga maamulaya jabhadahani deegaamadan waxaana la leeyahay dhufeysi adag oo culus bay ka qoteen marka waa kaynu shalay tabinay deegaanka Sidaamada iyo sidoo kale deegaanka Amhaarada ciidanka federaalka dalka Ethiopia federal police-ka ciidanka deegaanka Oromada intuba hawlgalka qayb ka yihiin warkeeni shalay waxa kale oo ka soo laabtay in ciidanka deegaanka Soomaalidu ay hubka iyo tasiilaadka kale ay ka caawinayaan ciidamada dawladda gudaha Oromiya ka dagaalamaya laakiin iyagu ay ku sugan yihiin xuduuda deegaanka Oromada oo deegaankan Hudaad aynu ku sheegnay in deegaanka Oromada yahay haddana ah deegaanka Soomaalida ay intiisa badan ka hawlgalayaan ciidanka Soomaalidu marka xuduuda aynu la wadaagno Oromada ay ku teedsan yihiin marka gudaha u galin deegaanka Oromada gudaha uma galin sida warar hadda soo baxay ay sheegayaan marka laga reebo ciidamada maleeshiyada oo isla ciidanka deegaanka Soomaalida ciidanka deegaanka Soomaalida dhowr qaybood leh mar waa liyo booliska mar waa ciidanka maleeshiyadka oo iyagu mararka qaar kood talaabayay haddana ciidanka liyo booliska waxaana loo xaqiijiyay inay diyaar ku yihiin deegaan lagu magacaabo Gaalu oo hoos yimaada Hudaad oo buundana ay ku taalo wabiga Daawa uu maro halkaasi ay diyaar ku yihiin laakiin ilaa iyo haatan ay ka qayb qaadanayaan untaziilaadka kale iyo in ciidamada dawladda ka imanaya dhanka deegaanka Soomaalida ay gudbinayaan oo ay wixii uga baahan yihiin ay ka saacidayaan sidoo kalena dhaawacyada ciidanka dawladda ee soo gaara iyadana ay ka hawlgalayaan oo ay ka caawinayaan waa hagaag bal gudaha Oromiya markaan fiirino sidee bay hawlgallada u socdaan xaggeebaas la isoran kara waa meelaha ugu daran maxaase khasaaraha oo ilaa hadda dhinacyadan soo kala gaaray ilka casow meelaha hadda ugu badan ee la isku farasaaray aad ugu dagaalamayaan jabhadan iyo ciidamada dawladda iskaashanay waxa weeye deegaan lagu magacaabo Ceeldalo oo Soomaaliduna ay u taqaana Bulbul ilaa iyo Melkelow iyadana deegaan la yiraahdo inta u dhaxaysa Mooyale
إلا إيه نجيل نجيل بولكاس حدود أرمضة كنت أسند ديان كصومالي يي أت دجالات وقص صعدان سان كل شيء جاين مدوين كده بوحمامولة يي جبهة أرمضة جبهة أرمضة مركا لولكان دوفيسي عليك بك قضاتي ساعك ورقة مركا صوب حياة وحيشيء يعني إن صدق عاد أي ستة أو صدقالك وقص صعد عاد كوبل وحالكم مجابة لامي وطول اللي إذا لامي أو ديان كصومالي ده een aad ugu dhaw sidoo kale waxa deegaanada kale ay ka socdaan dagaalada saaka waxa lagu magacaabo Diradima deegan lagu magacaabo Luchola oo gudaha deegaanka Oromada ciidankii dawladda oo kaashanaya ciidankii Oromada deegaanka Oromada iyo federal police yaana hawlgalkan wada waxa la sheegayaa marka meeshii ugu adkayd ama dhufeyskii ugu adkaa in ay saaka ciidamada dawladdu ay jabiyeen rag nool nool oo jabhadan Oromada ka tirsan ay gacanta ku soo dhigeen oo ay soo qabteen qaar badan ay laayeen waxa kale oo xusid mudan deegaanka degmada Hudaad ee isla deegaanka Soomaalida in lagu xirxiray dad Soomaali ah oo lagu eedeeyay inay taageerayaan jabhada Oromada ilaa 43 qof tiradooda lagu sheegay waa taa een bal hadii aan fiirino xagga deegaanka Soomaalida maadaama deegaanka Oromiya uu xadlo wada deegaanka Soomaalida maxaa saameynaha oo dhanka xadka deegaanka Soomaalida ka soo gaaray dagaalka u dhaxeeya dawladda iyo jabhada noola niyo dhibaato badan ba ka soo gaaray dadka Soomaaliyeed oo abaarana deegaanka ay ka jireen sidoo kale noolaadu ay saameynayso si toos ah u saameynayso saaka waxa la soo wariinayaa deegaan lagu magacaabo Ceelgoof oo ka tirsan degmada Mooyale in lagu dilay qof Soomaali ah oo ay dileen dabley hubaysan oo aan la garanayn Oromaa Soomaalidiina ay kacday oo kadibna ay aragoosi aaday oo ay soo dhaadhaaween dad Oromaa marka waxa la leeyahay maamulkii degmadan Mooyale iyo maamulkii dawladda oo isku dhafa ayaa ka hawlgalay bal sidii xisadda loo dejin lahaa maadaama tu ka weyn oo jabhadii iyo dawladdu isku xirsanayeen meesha ay ka taagan tahay marka halkeedii baa lagu maqan yahay Oromada waxa lagu amray inay qofkii Soomaaliga ah ruuxi dilay Oromka ay keenan Soomaalidina waxa lagu amray in kii la dhaaco dadkii la dhaawacay kuwii dhaawacay la keeno sida markaas hawsha lagu dhameeyay marka saameyn toos ah ku yeelanaysa oo naf iyo maal bale xoolihiiba inta badan deegaanka Oromiya jira Soomaalidu ay lahayd oo deegaanka Soomaalidu iska abaar buu iska ahaa oo wabiga dhanka waqooyiyay u talaabeen dadka Soomaalidu mar horeba marka hawsha adag ba ka taagan oo dagaalku si toos ayuu saameyn ugu yeeshay waxa dhinacyada dagaalamaya wali ma ka hadleen hawlgalladan iyo halka uu wax maray maya waa rasmi ah wali dawladdu kuma soo saarin jabhaduna iyaduna kuma soo saarin waa aadan maasan yahay gulad daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaa qodobkan tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo